wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada mid ka mid a warbixinadeenii dalka Ukrain ee had iyo jeer alabaad kala socoteen barta YouTube-keena ee tuubta wararka waayahay. Markan markii ugu horreysay dowladda waddanka Ruushka ayaa Ukrain u ogolaanaysa tilaabo markii hore ay si weyn u diidanayd oo ay adkayd in Raashiya ay aqbasho. Ka gadaal wadahadallo dheer oo u socday in muddo hogaamiyaasha dalalka Turkiga iyo sidoo kale Ruushka ayaa lagu guuleystay dagaal kadib in dowladda waddanka Ruushka ay ogolaato fududeynta gargaarka dhinaca bani'aadantinimada ee Ukrain galaya. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo isagu ah oday nabadoona ayaa isla markaana si weyn ugu dhow hogaamiyaha Ruushka ayaa go'aankaasi qaatay, kuna qanciyay dhigiisa dalka Ruushka in uu markan dunida u dheg nuglaado, Ruushkana looga baahan yahay ogolaashaha ah in gaadiidka iyo gurmadka degdega kuwa sida ay fududeyso maridda badda madow. Ruushku maadaama uu baddaasi xukumayo waxa uu cunaqabateen ku soo rogay dalal kale oo horle iyo Ukrain gudheeda intuba. Putin ayaa hadda waxa uu si weyn u aaminsan yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo hadda aad moodo in uu yahay deyrka keliya ee dagaal saddexaad oo dunida ka qarxa dusha uu saaran yahay. Waa markuu ugu horreysa reer galbeedka uu xulafe leeyahay Ruushkana kama marna. Hadda dalalka la yiraahdo Finland iyo sidoo kaleeto Sweden ayaa u sacbatumaya kubiirada wararka midowga Yurub. Alla ka soo kow cidda hortaagan waa dalka Turkiga oo keliya, iyada oo madaxweyne Vladimir Putin oo Erdogan ku gubaabinayo inta goore ay goor tahay in Turkigu abaal ku yeesho dalka Ruushka. Putin ayaa yiri Erdogan xaalad adduunyo way dhammaanaysaa, boodi rageedna midba maalin ayaa qaawan. Maanta waa suurtagal in anigu dunidu ay indhaheeda igu soo jeedaan, laakiin adigu nabal tusaale qaado, berriya ayaa arrintan ay ku qaban doonta. Sidaa daraaddeed maanta ayaad awood leedahay, waa inaad Ruushka ku garab istaagtaa aniguunaan mar walba garabkaaga ahaada. Hadal sidaa ayuu jeediyey Putin oo Erdogan ku yiri haddii dowladda Turkiga ay ogolaato in dalalka Finland iyo Sweden ay si degdeg ah ugu biiraan NATO, waa hubaal dagaal saddexaadna hulbaabka ayaa laysu furtay, hub ayaana laysku hurgufaya. Laakiin inta dowladda dalka Turkiga ay diidan tahay kubiiridda NATO ay ku biirayaan waddamada Finland iyo Sweden, ayaa abshur u ah waddanka Ruushka. Sababtu Finland 1300 oo kilomitir wax ka badan ayay la leedahay waddanka Ruushka. Sidaa daraaddeedna Moscow marna ma aqbali doonto in markaasi dalalka NATO ay soo duldegaan xuduudeeda. Waxayna u badan tahay in marka Finland iyana lagu qaado dagaalo adag oo ay ka qoomamayso, maadaama ay u sacabatumayso kubiiridda ururka midowga Yurub iyo sidoo kaleeto aan iraahdee NATO oo iyana arrin kala. Laakiin Turkigu waxaad moodaysaa in uu fahansan yahay siyaasadda gobolka, welina waxa uu diiday in Finland iyo Sweden marna ay NATO ka mid noqdaan. Hadda waana sababta uu madaxweyne Vladimir Putin uga jawaabay codsiga dhigiisa Erdogan ee ah in dalka Ukrain saaxiibada bani'aadantinimo ee la geynayo ay fududeeyaan maraakiib ku safaraya calanka Turkiga iyo sidoo kale kuwa caadiga. Laakiin Moscow waxa ay wacad ku martay in maraakiibtaas aanay mari doonin Ukrain,
وجود بدوني يجو عافيمات قبل إلا إن لبارموية وحاتني أي فريسة الباب كلو أم قنية إن وذا هذا اللوذ الله يسكون صد وان كرو إن كستو فلاديمير بوتين وسوين وقع رئيسي هاي ويلكير أي يوكرين ما مولية إسلامركا نوليان كحين سيدا تاريخ ذو كوعنا وحاو نقندونا هقامية بالدهب كججرة شعب كدلك يورين إسلام كان جيزي تاريخيا إساقا وإنتي علاضها سعودين مرنا عن دلك كبحين عياوة فريمو ونكسن ونوليشي سكابايا سيكاستو ويهاتبا دولاد دلك روشكا وإمكا أقولانيسا إن يورين لغارسيو غرغربانيا ذن تنمو عالمكا كإيمانيا شاك سهلن ماهين مدحوين رجب ضيب إردوغان أو إساقوا نبادون كقارادة آسيا أي حد إسكو ضيايا إن دقال آن لعين إنتو وضا هذا لي معقول أي تهي سيداسي أي تهينا مراكيب تصوى دالف تركود وحاسور تقالا إن دالالك تركيغ يوكو اللامي داي سو مران سياني دولادا ودن كروشكو غواد كين يوكوه مركا سي تاجيرسون انتوبا مركا وحاي وطان مراكيب تاسنا وحاي كسو ديجي دونان سيداي او بادان تاي ديكي دهاي غعانتو كوهيسو دولة دروشكا مركا سينا يوغرين مركالي وحاي وجهي سا ديباتيكالي او ما داما بابورت ودوين كاي مران ودقال كسو عونو يو ملا مافيلا يو انسي دك دقايو انتودو او غيرسين كران داد كرايتكا يوغرين وادل آد اووين او إلا إيو حدكويا لميل استراتيجيا وحاو نحور كيهي صدن سنة وحكبضن تن إي ماركي لكالاقو أي سيكاستابا هادا دولة دروشكو وحا شاكتاي إن أي أقولانيسو أذيقيا دا بلشيدا إن دبلوسو عيليو تاسي رون ميا سؤالا بضنا ياكا تاقن روشكو هادا لما فيلا يو إن مراكيب عالميا او غرغار سدوار قلضيو امو غيرانبا او دباتو غيستو امو غيرانبا دباتو غيستا مرحالة دا سياسيات اللبوضة دالككالا دحيسة كسوكو حدنا جويغا ياقيمين اوباهن لحوين فلادمير زينيلسكي او دل شروال بو عالم كاكدعا للاعا انترنت كاكاقب غالا aya isagu nuway ku adag tahay ka bixitaanka oo ka bixi karo dalka Ukraine laakiin si kastaba ha ahaatee macaawinada la soo gaarsiinayo Ruushku ayaa noqon karta mid degdeg ah looga tala galay iyadoo Ruushku uu ogolaanayo in macaawinadaasi la soo mariyo badmado waxaana loo qiibin doonaa Ukraine tasabuulka iyo sidoo kale dadka qaxootiga hadda ma muuqato wax iska caabina oo dagaal qaraara oo u dhaxay labada dhinac laakiin waxa jiri kara sidoo kale in marka goobaha dagaalku ee dalka Ukraine iyo Ruushka ay ku dagaalamayaan ay ka jiraan dhibaatooyin aad u liito oo waliba adag dadaal dheeraad oo soconaya iyo dagaalada Ruushka iyo Ukraine oo dukum daakum ka dhigay dalkaas goorta ay sida degdeg ah u soo gabagaboobi doonaan ayay dadku dhawrayaan Putin is Zelensky oo horay tiro laba mar ah way soo horfariistay 2019 ayaa narintu ku heshiin waxaase muuqata in dawladda Ukraine iyo kuwa kale la midka ay lagu duulaabo dibaatu muye marna laga dheefsan dabcan wararku waxa intaas ku sii dirayaan in Ukraine had i goorabay diyaar u tahay ilaalinta iyo sidaas oo kale to in ay soo weyn u leheshiiso deriskeeda laakiin waxa muuqatay arintu ay ka diiday xukuumadda Moscow hadii Moscow ay hadda mar kale cunu qabateen dul dhigto bad ay leedahay dawladda dalka Ukraine taasi caalamka ay ceeb ku noqonaysa ugu dambeyntii dagaal waa mid loo diyaar garoobayo